waxaan ku dhahay macaankeeda iyo quruxdeeda way ujeediin, lowska way ujeediin, sisin yarna waan ku shubay markii aan daminayay agteeda, biskud yar oo biskudka shaaha ayaan dhinac ka saartay, waxwadaydii waa taasaa. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي ولا ليك الصمارين ملك السجوكتان وإذن سلامي يا حيرة جينا عافية مدية فرحة إن شاء الله إنها تكون موشيهين سيلا يهي ملفي عن يهي أصحاب تا ناس كور هاي نسيتهين أنا وإذن في عنا هاي إيه ما أنتو حربا إنا سميست إن شاء الله حلوة حلوة جرت ما حلوة هيسة subag waay halkaas ama sabna ayaa la dhahaa halkan waxa ugu jira agaranka ama nisha ee kan waa kii oo ahaa een kalarka kaas isagana saxfaraan caadi ah haystaan ku darsanaa insha Allah waa joos ama loos iyo laba xabo caleena iyo sokorti intaas le waay insha Allah heelkan marka ugu dambeysan ku darsan doona iyo looska xalwa masha Allah wasla naqaana wana layga badiyaaba isoo dhawaada insha Allah halkan biyo ayaa dabka ila saara digsigii xagiisan soo aadnay waxaan ku shubtay waxaan rabaa inaan karsado 2 kilo oo ah een sokor ah ama 2 kilo halwa marka 8 koob oo biyo koobka oo biyo lagu cabo casiirka ama biyo lagu cabo 8 ayaan digsiga rabaa inaan ku shubto marka hadda waxa ugu jirta 7 koob hal koob waan reebtay waxaan ku soo karsanayaa caleenta shaaha koobkaas aad u jeedaan waa koobka casiirka ama xabitaanka marka waxaan ku shubtay 7 koob oo biyo ah 8 ayaa laga rabay laakiin koob ayaan ka reebtay halka koob waxaan ku soo karinayaa caleenta shaaha 2 xabo oo caleen shaah ah ayaan ku soo karsanayaa halkaas koob insha Allah ii soo dhawaada walaalahay walaalahay cusub gacmo furan ku soo dhawaada walaalahay waraan isla joogno sokorta ayaan ku shubanayaa hal koob oo sokor ayaan ku shubtay u jeedin 8 koob oo sokor ayaan ku shubanayaa insha Allah marka isha iga la xisaabiya biidnillaahi kariim hal koob ayaa hadda ku jira ina soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada waad mahadsantihiin sidaad ila socotaan sidaad ii taawataan sakala qariyaan leeyahay 2 koob ayaan ku shubay marka 8 koob oo sokor ayaan ku shubanayaa waxaan karsanayaa 2 kilo oo xalwa ah marka halkii kilo waxa loogu talagalay 4 koob oo koobkaas ah inaad ku qasatid aad ku sameysatid insha Allah laakiin 2 kilo ayaa maanta karsanayaa xalwa badan ayaan rabaa inay bari ii taalo حلوة إخوة توايهن حلوة ما أنا عنين ربطان كي يقول دميس إيدي صدح ميانكو شوي إشا إيقالة تريا إن شاء الله إيسو دوادة إن شاء الله waa isku qasaya waxaan ku shubtay 8 koob oo ah sokor way sidix gelinaya insha Allah haddana waxaan soo qasanayaa waxaan ku soo darsanayaa shaahi aan soo kariyay 2 xabo caleenta ah ayaan koobki shaaha koobki biyaha aan ka reebtay isaga 7 koob ayaa hadda ku jirta hal koob aan ka reebtay halka koob waxaan ku soo kariyay caleenta shaaha hadda ayaan ku soo darsanayaa nishaadi ama warangadiina waa soo qasanayaa kalarka ayaan ku soo darsanayaa waa 2 nooc kalarka marka een kalarkaas oo guduudka guduud tiq ah waay marka in yar aan uga darsanayaa iyo waxaan haystaa saxfaraanka caadiga ah marka saxfaraanka oo cuntada lagu darsado waay oo aad u ah een haruud camal ah kaas ayaa marka ku daama kii kale oo xoogaa ka qabsan aan haysan meeshii qurux ayuu ku soo baxay karaaba oo qurux badanba marka ii soo dhawaada walaalayaal waa kana waa ku shubtay waxaan ku shubtay shaahi aan soo kariyay caleentii shaaha aan soo kariyay ayaan ku shubtay biyihii iyo sokortii insha Allah waxaan sugayaa inta iga karkarayaan soo dhawaada xalwa xalwa maanta waa la xalwaysanayaa qabo waan joogaa xalwada way fiican tahay qabo maarata qaxwada iyada dhakab isku sii waay ilaahay noo taawi saxanka waxaan ku qasanayaa waa nisha ama waranka walaalayaal adiga 8 qaada meelahaas ayaan qasanayaa insha Allah waa kana saxankaas ayaan soo qaatay waxaan ku shubanayaa warankadii waa hal qaado laba qaado lix
طب marka waa kuwada darsaday adiga laba qaad camal aa ku darsata waa aa kuwada darsaday dhala ayaan ku shubto ku dabooshay nishaada waa inaad meel daboolan oo xiran aa ku shubato haddii inta kartoonka ka furto ay hawo kaa gasho waxba kuuma tarayso marka niskoob biyaana waan ku qasanayaa oo siyaada ah niskoobkaas biyaha ayaa marka waxay ku siyaada yihiin 8 koob marka khafiif ay noqoto ay xoogaa khafiif khafiif waay markaan samaynayo laakiin way adkaanaysaa sababtoo ah 2 saacadood ayaan karinayay 2 saacadood ayaan kortaagnaa oo mar walba waxbaan markaan joogo aan qasaaya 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 ilaa ay gaarto aakhirkii maasha allah aad iyo aad ay u macaan badneed dufanna ma lahaynba maasha allah aan ku dhahay si qurux badanna way ku soo baxday indhihiina idin macalin noqon doona waxaan isku darsanayaa waxaan qasanayaa nishaadii ama warangadii ayaan biyaha ku qasanayaa waxaan ku darsanaa marka biyuhu iyo kululaadaan insha allah waxaan ku darsanaya loonkii ama kalarkii kan guduud waaye in yar aan uga darsaday isaga guduud saa'ida ayuu yahay waxaan ku darsanaya haddana midkii kale oo ahaa food colorka haddana noocii kale aan ku darsanaya oo huruudda camal ahaa sacfaraanka cuntada lagu darsado waaye marka sacfaraanku 2 nooc ayuu midna waa xoogaa khafiif midna waa tiqan midka tiqda ahayd waaye sacfaraan saa'ida waaye marka maasha allah aada u qurux badan yahay bisraaxa xalwada aada u qurxinaya guduudkii waa kasoo bedelay marka xalwo qurux badan ayaa kasoo baxday runtii macaan badanna isoo dhaweeda walaalayaal digsigii waa kan waa ii karkareen sokortii iyo biyihii iyo caleentii waxaan ku qasanayaa oon ku shubtay waa nishaadii ama warankadii waa inaada qaadada ka daynin waan ku wada shubtaa aniga marka insha allah waxaas way adkaanayaan insha allah tartiib markii hadda ii karkarto dabkaan u gaabsanaya insha allah ujeedan waa qasaayaa hadda dabkaan u gaabinaya wa ujeedaan marka waa kusoo noqonaya 2 daqiiqo ilaa kaamarada intaasoo dhan lama haynaayo ma ogtaa 2-3 daqiiqo 5 daqiiqo waa kusoo noqonaya howlahaygaa iska qabsanaya marka insha allah aakhirkasay kusoo baxdaa arki doonaa dabkiiya u gaabiyey waan kusoo noqday wa ujeedeen hadda marba markad adkaanaysaa insha allah isoo dhawaada ani subaka aan ku darsanayo waxa waaye samna ayaa la dhahaa cirbadaas la intusaa iyo bisbaas mar walba xalwada ayadan ku samaystaa marka waxaan ku darsanayo wa ujeedan hadda waa subagii ama samnadii ama buurihii subag buura subagii caadiga ma haysto subagii caadiga macaankiisa yaab iska goyi karo subagii caadiga subag buuraan ku darsanayo laakiin kanba wuu caraf badan yahay runtii dufan tira badanna ma lahan haddan dhexgii aan ku shubay waa ku dhex karinaya insha allah ujeedaana umalaynaa taasaa isu dhex gelinayaa waa kana hadda way soo adkaanaysa midabkiina wuu bedelmay soo ma jeeda xalwada nuuce aan jeclaa ayay ii noqotay hayl ayaan ku darsaday hayd aan aada u soo shiiday oo soo madxuun ka dhigay oon soo shaqshaqay kasoo bixiyay yacni haadii baalbaalkii iyo waxyaabahaas ayaan ku darsaday waxaan rabaa inuu caraf igu noqdo waa ku dhex karinaya insha allah dhexgeliyey soo adkaanaysa haddana waxaan ku darsaday waa lows aan xoogaa soo burburiyey isagana ayaan ku shubtay xalwada lowska aniga waa ku jecelahay xalwada lowska le aada iyo aada inaan u jecel laakiin aday kulley qasab kuguma ah haddaad doonto waatana hadda way noo bislaa rabtaa 2 saac 2 saac ayay dabka saarayd oo kumbleta ah wallaahi waatana hadda waa soo gadiyey maasha allah tabaarakallah saas ayay noqotay meesheeda ayaa uga tagaya hadda waa subax insha allah waxaa markii qabowdo ayaan isla arkaynaa ongoogoosan waatana saana usoo jarjartay waxaan ku dhahay macaankeeda iyo quruxdeeda waa ujeediin lowskii waa ujeediin sisin yarna waan ku shubay markii aan daminaya agteeda biskud yar oo biskudka shaaha ayaan dhinac ka saartay qaxwadaydii waa taasaa.